galbeed oo ugu horeeyay madaxweynahoodu soo dhaweyntii maxabayntii martigelintii ilaalintii amniga intii ka qayb qaadatay dhammaanteed iyadan iyo shibilba waa ka mahadnaqaynaa runtii aada iyo aadna loo mahadnaqay. Waxaan rabaa sidoo kale oo fursadan ka faa'iidaysanaya inaan soo dhaweeyo una hambalyeeyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan bisha Ramadaan oo bilaabanaysa insha allahu barito bilcibaado weyna dhammaantii ka faa'iidaysano iswada cafino si ilaahay uu nimcadiisa iyo wanaagiisa uu noo siiyo. Waan rajaynaynaa marka insha allah iyana inay nabadda ugu dhamaato. Shirki runtii wixii la is yiri oo ka soo baxay waa wafurtiyadkii aad uga dhegaysateen sida saaxiibada igu horreeyay ay tilmaameenna ama ay sheegeen waxa weeye annaga waxna ka tahay tusaalayn iyo toosin laakiin ma aha wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Waxaa ina deeqda dhammaanteen inaanu mid noqono meel kasoo wada jeesano cadowgaas dalka in badana joog ka mid a haysta aanu ka horaysano dowladnimo wanaagsan aanu dhisano accountability iyo transparency legitimacy intaba leh oo amaan noqoto daahfurnaan iyo sharciyad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nidaamkaas aan qaadanay oo walaalkii waare uu hadda uu ka hadlay. Marka waxaan rabaa mar walbaaba wixii khalad oo jirana in la saxo wixii wanaag u dhexdana aan adkayno qolada qolada kale ay u dhibriso tusaalaysana haddii ay tabasha ay jirto laysugana garaabo wixii markaas laysaga garaabi karo. Waa rajaynaa shirki shirkiisa kale soo socda meeshuu noqon doonaa inaynu ku gaarno nabadgelyo iyo amni annagoo hor u soconna dowladnimo kusii signa wanaag soomaaliyeed kusii signa insha allah. Guul iyo khayr baan dhammaantiin inoo rajaynayaa. Ramadaan kariim, shirkina waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.